بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وادا الصومالية ميل في ستوك سوينتهين وإن السلام ماي سود وادا لايف كسيدة هورا كميه بريهن مارك تاي مرقل بان سوفري سنتري كميه وحول بوان اركا كهدل كهدل سان ولينا نو آمسون بان سكاركا وابن آمسوي بريهن تدا حيرين هالايف هواك آمستاي ورسانا اللي وارك بريان ما قال ملي غسو أمسي حاجة ربي اللي غسو أمسي أنا ملاينا يو وحكي ستون لك كهذا الكهذا لسان اللي أنا وآم صلاة أركايو مركا ما شاء الله هدي من آم سوا وحاوي دواء يقول جرتم بكر نيسا سود وغاذا لك مرمرا اسك السوق بصدا مركا اسمع هذا اللي فهميني نقول اعتورا ضدك لكن ما انتو حن اصوا قلي وحي قيابي أنا داركي شوشف ميديها وحن أركي سياسي دنتيس مركو وايو حنا قدورك قرار باسو مالي عقاكو هستو مقرتين ولا لياب لياب يا سو مالي سياسين تيني برطان بافيعان سياسين تيني لبرطان فيعان سياسين تيني دبي عدوه دا لبرطو ايا فيعان waxa arki bari ka maalin baa iigo amaanayeen baad arki bari ka maalin iigo dhabarka ku sitaan baad arki een qoxa Soomaali waxay tiray ninka bari baran waaso bil kuma baratid Soomaali ay soo dhawaada waxa anoga hadlaya waxa way waas wax Soomaali ku aadan waaye oo siyaasade oo siyaasi ah een baan raay inaan ka hadlo laakiin dadku way wada arkaan waxa la yiri een war la qabxiisa malahay dhan dadka een xiisaha waa iska jira wax la xiiseeyna waa u baahanahay dad qaar aan maaragtay siyaasadii waxa aan isku fiicneen baa jirtaayo oo maaragtay markaad adoo soo firistay ayarka laga yaabo in hadal ku baraarugaan anigu waxa iga yaabiyay siyaasi markuu dantiisa waayay xanaaqayo boq oo dal dhan iyo dowlad dhan iyo gobol dhan iyo dad dhan iyo maaragtay afkooda aan ku hadlin intuu dhaw maaragtay wixii asag jeebkiisu kala soo dhamaag soo dhigaa ma garanaysan walle waa loo yaabo rasaga un bay maaragtay nin alla ninki dabeecad xun nin alla ninki dabeecad xun oo fudud oo miisaan leen oo dulqaad leen yar yar un baa loo barari ma garatay asaga un bayna ka jarantay waxa inuu dowlad wax ka gooynaayo mooda inuu dad wax ka gooynaayo mooda wallahi asaga ka jarantay asaga un bay ka jaran ma garat dadka u matalay oo gobolka u madaxweynaha u yahay oo dadku u matalayna dadkaasna maaragtay lama qabaan wuxuu asaga qabo oo way ka madax bannaayihiin laakiin waa usan baa loo fiirin mas-uulkii baa hadda muxuu sheegay waxaas uu sheegay asaga bay ka jarantahay asaga un baa loo aruurinaa wax alla wixii qalad uu sameeynaa asaga un baa loo aruurinaa ninkaa Soomaali ay waxa way waa Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland waa ninka aan ka hadlaayo wallahi billaah Deni waa dadku ka yaabi waa ka yaabi dadku ka yaabi wadaadkaas waa gacanta loo tahay Deni Abdullah Saciid Cabdullaahi Deni waa ninkaas Deni wallahi Deni waxa weeye Soomaali way ka yaabtay hadda si fiican baa loo bartay xanaaqiisa ku meel fog jiraba ma aha wuu imaanayaa dawladda dhuxu u imaanayaa wax yar oo hadal baa la isardhigayaa dan yar oo asagu maaragtay uu rabay haduu waayo buuqa xanaaqayba Deni ninka dabeecad xun Soomaali kama iman Deni ninka dabeecad xun Soomaali xilka ma qabarin Deni ninka fudud Soomaali xilka ma qabarin subhanallah wixii Soomaali siyaasiin ama madaxweyne Soomaar ama reer wasaaraha Soomaar ama wasiir Soomaar ama madaxweyne gobol maamule Soomaar Deni ninka fudud Deni Saciid Cabdullaahi Deni ninka fudud maya laga madax ilaahay siyaasiinta kale waa la islaamaa dadka jagajaga la isku dhaama Deni waaba waxa ka daro dibi dhalo wixiis war wax yar haduu waayo buuq xanaaqi maba is-celin kar haddana damiir uu isku celiyo ma qabo war miyuusan wixii xanaaq uu soo sameyn jiray miyuuna cashar ka qaadan yaa budla wuxuu waa dowlad madax banaan oo Soomaaliya ka madax banaan tuu dhex ma garan madax banaani hadii wax lagu helayo Soomaali land baa ku heli lahayd Soomaali land baa 35 sano halka fadhida miyuu sanarkayni Soomaali land diiqada ay ku dhex jirto walaa xawla walaa qoto way la billahi cadiin war hadii madax bannaani buqti la dhaw la xanaaqo madax bannaani wax lagu helaayo dad badan baa wada go'i lahayd carar laa duurka geli lahaa ma garanaysaa marka dariyo waa xaraaqsay xaraaqar ilaahay kaasoo dajiyan leenahay Saciid Balbalaarka
بل بل لارك سعيد عبد الله سعيد أو عبد الله وحرق هرت سعيد عبد الله عذرك ما شو كسر عدان إنا الشيقه حدا وحال ليها ويلكي سوحيل الربي أو معنا وحي الربي قدق ماشي وحالي شدالك قدق شدالك ويلكي سوحيل الربال أو حسن بوني بوسكا ويلكي إيسي أو حسن هيا انتو روها دار مارك سيديسي ومارك تايسكي أديك مالك لو ضدك لو قعدتو قري ماشي ماشي أسقوك حرق عليري een wasiirka loo asagana meel kale ugu rabaa leey oo arrimo dibadeed ma leeyahay wax saas wixii xasan hayaantu uu hadana meeshii nin kale gasha waxa la leeyidamada waxa la leeyay ayagoon een imaraadka ayagoon tababarka ayagoon wax saas loo sameeynaayo oo xirooyin loo sameeynaayo dani baa rabaa leey hadana qof asaga jeebkiisa inuu gasho ii geeli buu dhamaash xasan haya buu ka dheedar ugu garmay nin kale meeshii galiya leh waxa reer wasaari uu rabe hayo balag ee ninkan kala reer wasaaraha la keen madaxweynuhu rebe madaxweynuhu waa heli waa ilaahay umada qorinba markii waxa weeye dari balaayada meesha oga soo aroortay idinka ma taqaanin waxa soo masiiba ah ee laga majaxaabiye oo xasan uu ka wareejiyay ma garanaysan dari cudurka ay meesha laga soo raacay ani waan garanay idink ma garanaysin dari waxaan maqli jiray inkaartii waalidka aroor gaab loo ma dagay dhaan gabdhaha markay saarka qaadaan waxay dhahayn gabdhaha Soomaalida markay saarka qaadaan waxay dhahayn in kaartii waalidka aroor gaab loo ma dago dari meesha laga soo raacay wuxuu dambi ka galay oo si xaq darro u kula digaalay oo dad gardarada way isdhaantaa moot Axmed Madobe asag markii la isgarab dhigo digaal bay farmaajo la galeen ninkii madaxweynaha qaranka ahaa ee barakeysana mudane Maxamed Cabdullaahi farmaajo madaxweynaha qaranka ee maskiinka ahaa iyo ilaah muwaadin ilaahay dalka u soo diray aha ciidamada dhisan ninkii la dhahay qaran dhisa ninkii qaran dhisa aha oo si qabyaaladeysan loola digaalay siyaasiinta kablalax iyo siyaasiinta beeshi hawiye iyo shuruunshuur iyo wixii la digaalay oo dhanbo markay la digaaleen ninkii maskiinka ahaa ee Maxamed Cabdullaahi farmaajo aha yaa markay la digaaleen waxa la yiraahdaa gardarada waxa la yiraahdaa hoogtahay nimankaas hawiyaha ayuu waxa weeyaa waa xamar anuu ka iskale ku digal galay xamar anuu ka iskale kanay meesha wuxuu qurxinahay anuu ka iskale ku digal galay Axmed Madobana digal weerar wuxuu kula jire gobolka Gede aadhuunta kaga jiro wuxuu lahaa gobolkan Gede hadaa farmaajo meesha ka fiijiso Gede gacantaada ay soo galeysa Axmed Madobana digal noocaas ku jire ninkan balbalaarka asag maxaa ka maqnaa sidii balbalaarka asag maxaa ka maqnaa asaga waxa waay gar iyo gardaraba meel cidlu ku socday ee fan garanaysa si xaq darro loola dagaalo farmaajo marka waxa waay in kaartii waalidka aroor gaab loo ma dago markii leley waxa way gardaradii farmaajo lagu la digaalaa in yar iyo u soo dirqanaysa way soo dirqanaysa way soo dirqanaysa geedar gacan ma soo gelin ayagii dhaxdood baa isnaceen sidii shaydaanku isku nacay waa aragtay waa la isnacay hadda Axmed Madobe iyo misla socdan dari Soomaaliye waxaan ku qoslay waxaan ku qoslay labadii laqdaba ku saaxiibto ilaahay baa kala finjiya ilaahay baa kala fiji nimankii la qadaba nimadu ku socdeen ilaahay baa kala fiji ar moqtay marna ma ogol la qadaba ma ogol oo qiyaana ma ogol waxyaalaha aan nicibay waa asa kamid war qofkan hadda dilaysa wax dan ku dil ma garanays farmaaji aan isla dilna filada aan iskula galna markii la dhahay hadda sad ayagu baa isnaad Daniel isma maqashinaa Axmed Madobe la isma maqashinaa isma arki kara ma garanays waa xaq darrada ay farmaajo kula digaraan kasoo tirqanaysa dari intaas oo xil oo asaga uu rabe ama uu dadkiisa u rabay ayuu Xasan Sheekh uu shuraaka kula galay Xasanna dhoolasho buu cadeyn haye oo buu dhihiye wixii san boosta ka wataa gab wuu u qosli gab dari waaba kan u leey budland dawlad madax bannaan way dad budland waaba madax bannaantu dha Soomaali kama batir saro ma garanaysa marka wuxuu soo waday wabiga keweyn marka ana caaw qosol ba u soo gal halkan war ari inaan wax ina sheega iga fadhinina laakiin qosol ba u soo gal inaan ku nifis halkan oo ku qosol halkan u baa u soo gal
ولا علي لو نفسار وصاكر ما قصلا ما وعشا ما قصلا وعم كوف خلا جروا قصلا ماش وصاكر مرك قصلا كهاي ويا ميرا ما قرنا إنسان الله أكبر الله أكبر الله أكبر مرك ولا الدنيا والدولة ما رح بنعبد شيء قطعي سومالي ويكون برتاي حل دمبا سومالي كخبر إنسان ويكعقد ما طاي حد وحاوي داري وحاوي ومدحليتي سنقول لما عضي هذا وحير باقا لما سوما بدل عن الدولة شيء قليسا او وحو الربا سيدي سي الباب كان دولة دا نحيي قمسو قليسا انو الدولة شادا كان نعيسا بدل عن دولة دا نحيي الباب كي قمسو قليسا انو الباب يادا او صاحرته ايو الربا وحو الاي دولة مدح بنام بانا او سوما لك باتلسل مركع مركع رياك ما جيرتانا وعليا ورنينك الضوي عدوحن وهم دلقات كلاهان ورني ما يونيك الاسو سوعيني لنا قدي كلاوي ندي كلا كانوا انو وصول نقطي سام بويا رسان افرت صنو انا دل فدي واكا ميقا وجو انا كين هاي ميقا كالارو كين هاي ما كان نايسا بدلا وحوكا ديگا ميل اسك كيلي واسك ودوطو اسك سدو رو كييناك ما كان نايسا مركا ما انت دي حسن انتو وير ونو كان حلبا فوسيني اما ويل كان واحد فوسيني ميل فيعان والله وهاسو قصلا وسو اردا حتى وحير الاسكفو بوب وحنا قيب وربو صوص عربا كيريس مرك فحالي هاي ور ما جارتارو ما جارتان كيفي عنايا هرون اركي جرنو دبي عدلها نوصو كيرا ولا ليالا ونكن حان اخصان ناقا قبطا نكن حان اخصان ديقال كوكجرو اصو مالك لقو قويناي نكن يعني القسو عرين ما جارتان وي مقلايا ما جارتان عرن كبلوكا وصو دنتان عرن كبلوكا ايه عانتا سو كون اوهي لأوغا نمات ما قرن ايسا arankii ay ku soo tacab iyo dhig beeleen ay maragtay u soo halgameen oo calanka Soomaaliya mi hore badan maanta inuu ka gooyo Allah ma jeerta warba u yaalo warba u yaalo dariyo albaabada soo xirxiranayo oo rabo doorashada intuu dhaqo fiyo cod ha ii dhacdo oo uu rabo maragtay intuu gacmo hoos hoos u dhigo inuu iga gedesturo iniga shubto ma karanaysa barina uu dhaho ani Soomaali kama batirsan uu dhaho ma karanaysa haduu roo Soomaali laan baan ku darsado dheeraba marka ninka markaysi ninka wuxu soo waday wabiga keweyn ninka hal iska qabto si kale la iska qaban mahay intu aad damaysh fadhi u qosqosla u sabciya maalinka doorashadan halaga wareejiyo asagyan loo shubin sababta ay tahay nin aan dulqaad lahayn nin aan miisaan lahayn nin aan dabeecad lahayn warkan muwaaba waabay islaamki ilaahay buu bay nagu diraa islaamki ilaahay ummadi ilaahay buu ina nacsi ma garate budlaan waa hooyadii federaalka budlaan waa hooyadii federaalka hooyadii federaalka oo la ciseyn jiray oo la jecla dadku uu ku diray haduu ku diray wax walba soo xaraaqay wax markuu xaraaqabo maalintay darbigu madax ku qaadaya ma garanaysa marka aniga waxaan leeyahay reebudlaan ki aan naqaanay ee dulqaadka lahaa ee sabarka badnaa ee wax walba maalintay dhabarka intay u dhigtaan anaga Soomaali waalidkeeda aan dhigi jireen kuwaas aan naqaanay kuwa nolo soo doorto ninkaan xaraaqa badan anaga wareejiyo markii dani habeenkii la galay oo la galay oo xanaaqiis u soo cabiray waa habeenkii xamse abdi baray loogama horeeyni intii ka horeysay waxaan xanaaqi jiray oo wax buus dama ma mari jiray laakiin maalintii leere reer wasaarihi nin kala laga dhigo jublaanka soo jeedo maalinkii la yiraahday ayaa dani kar halkaasaa kala go'd ma karanaysa warnaashan keliya ma aha waa agood qaybsiye dad wada dhashay waa la yahayo ninba marbu kursiga soo mariyo warni uu isdaji warni uu ceebtaad isdaji taa taaraqdo waa la isqariya inta isqari kartaa la isqariya asay waxba ma qarsan karo buuq barnaanku soo istaay wallahi dariyo dadka waad ka yaabis dariyo marka dariyow dobba weyna andaani dariyow dobba weyna dadka waad ka yaabis yaa dariyow xanaaq badna dariyow dagan dariyow ma nin dagan maaha aniga markay ninkii dariyaa waxa uu sameynayaa
والله يا طبعا حلبور يا حسره واسيه وعنين عدك افكسر وحاوين وحاضر عرف فرهين عبك ما قوينيس وحن هدوب الهي كو قري او الهي بكو قري مهليسد سوى البشروط يبلن عدوح اولاق شد بلآدن اوتر والنيا وحاس شايقاس انا يبل هليسيو هدوب الهي كو قري هالي ميسد مركب محناقي محراقي حسن هيني وين اسد الجزاء وين بسم الله الرحمن الرحيم تراها وين الهي كحر ناتا وحن هدو الهي كوخر ما تحراقيسا ما مركا داني داني وحن كو كوانينا داني واستج شيطان كيسكنر بسم الله الرحمن الرحيم الهي كو مقرن يا والو سوكر دقو حوالي مالو وحكا فلانا ينبا وحكا سوكا ماشان وحاوية كيلغي سوكو برت كيلغي سوكو برت ماشان مريحة ردو ماشا كاكو عما جيرتين اسو فرست شاكا نوع عصا ماشا يارت مركا نمان قلو اوغادين لرد هاي مادر نمان قلو اوغادين لرد اي اي مادر سياسة ديوال اسكو فهمي مركا دلقات يا الصبر يا كاسي بالاخرى مركا دلقات لعانتا مفعل ها الهي سدح سدح بو مدي سوكو جعليها الهي سبحانه وتعالى سدح ايو مدي سوكو جعليها قفك الدقن قفك الدلقات كبضن قفك السمر كبضن إلهي وأمدي سواج عليها انت بهداد الهين تأمدي إلهي أمس إلهي أمدي سوما مارك تاية وحيالا أوكو أمارا ويدات قفك بلي آذن دكنا إن شاذا إيو دلقات كإيو إنهاد إيمان ليضا الله ربا بوك بوك وحيالا داعي بوك حتى حلك إلهي بكو مقورين بحاد لور ورديسا مركة داري وإسدج مركة وحاواي صومالية قصل ورداري وحراقة دولة مضح بنام بارناي دولة بودلان دولة بودلان دولة بودلان ولي دولة ويهين او دولة مضح بنام عري افكي سؤر راعي لكن حراقة بضن هداف دنيا ودول دول بدنا او حراق بدنا دنيا ودول دول بدنا يا مركة وروحان أركيي ونسو شير كريي وهذا ما داش عن سيدا ذاك الدونتين نمكي سومالي لان سومالي لان نمكي محالة ديجرة ورعن رومي ديجرة بحي ديجرة ورنمكي إيه شاكا أنا ومقع يوضا كالاكر كران مهاية ومننك أمني مكاس وإيقو عط عط معنى كهد لايان هوشو هذا العطة وإليهن صول دكر صول إيه وحبانا لقد دلدلي إليه الشيكة دير وهذا دقي ستين واو حويا مال دير بيتابان إيسا الشيكة داس وحا أسوي شير قرين وحا ردتك صولي سراك سوجيد إناي أليد دقي ستان وحا أسوي شير قرين وحا وايس ننكا سياسي قد وجهي سقران إيسان أسوي شير قرين وسو مالي لانك سوجيدو معنا عضد كأي أي كوة دهات ليين عضد أي كوة دهات ليين باجرتي codadka marka waqti dheer bay qaadanaysaa u dambeys ilaa sal iyo baar waa inaad dhageysato weeyaan hadaad soo liisana ka soo jeedo een codadkaas oo ay ka hadlayaan macnaha waxa ka taagan meeshan een la saana waxa ka taagan ay ka hadlayeen siyaasiyiinta reer Soomaaliland oo soo sheer gareey oo codka ka hadlayaan fiidiyo uu codka yani sawirka ninku waa saaran yahay marka waxay leeyeen wax baana laga dildilay bay leeyeen wixii baan rabaa ana mareekanka iyo meelaha ku qurbaha joogay inaan beeniyaan rabaa inaan beeniyaan rabaayo idinkana ninkana ay doo reesool ka soo jeedo oo la dhaayam in abbaash ma had abbaash yaa inaga wadan kuwan budlaan yaa inaga wadanina noor reeba anigana waxaan rabaa waxaan waa la dilay leeyeen social media soo gelinayaan yaan rabaa xaqa Yurubta inaan ka soo beeniyaan rabaa oo macnaa ka soo beeniyaan rabaa sheekada markaan dhageysay waxa ay bal reesool ha dhageystaan sheer garee marka qof kasto soo liisana ka soo jeedo nimankaas oo soo sheer gareeyay oo reer Soomaaliland codkooda waa inay dhageysataan yaani dadkii xaqa ka soo jeedo mar sida xaq darada lagu dilay ayaa la rabaa in la beeniyo oo waxay rabaan inay beeniyaan markii cidda la beeninayo waa cidda xaq darada lagu dilay waa dagaalkii baryahan ka socday een maxaa lahay la saano ayaa gabadhii inanta ahayd oo maaragtay reer Soomaaliland ayaga xaas ku ahayd oo ay dileen oo ay gacmiijiska ku dileen
وحيالها سي بيني ربان أو قرين ربان ما قرن أيسا مركا أذير روح كستو سومالي لان هدوغر كيغا مقلاي أنا وحن بشيغا يا وحن لحسوقا يا ما وحن لبدلا يو رير دارود ليرة دواي دارود مقر سومو دارود لما قريني كارو دارود كيس واكاغا هرية كيس هدار ليرا وان ترترينا وان ترترينا كيس يعني في الدنبيات كده عايزون هاليلان إيه لو قلك عادت كده سولي سنك حتى الذين دي بعد ذا أدقي ستين وان ترترينا أو وان بينينا أو وان قرينينا حتى الذين محد أختي إذن كده دمبيا أو ما أنت اللي تاجين يا هاي لبدا لبدا كن لبعتن كي يا حلا بحلا وقتي اللي تاجين يا هاي ضد معناها اللي قرين كرا ما هذا كده دارون ملك استئن جه الرجاء دارون ملك استئن لود دعوانا يا أيها أبوه الرجاء ما قرنا يسأله ملك استئن كيس لقب بيعنا يا أما كيس ما ركتاي لقى شاعنا يا أيها هرت هذا هرت هذا يقول قاعد عطية وحلا قرين كرا معه واحد ما قرنا يسأله ما نتوري مظهرات كقاضي بو وأكيد خرمة ده مدوب كيارش يا كذا ما قرنا يسأله دارون ملك